maamulka gobolka Soomaal ayaa soo dhaweeyay ciidamo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland oo ku soo biiray ciidamada Soomaaliland waxana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Soomaal taliyaha qaybta booliska gobolka iyo bandhigaha qaybta 7aad ee ciidamada militaryga Soomaaliland waxana ugu horeen halkaas ka hadlay saraakiishii weeytay ciidamadaasi soo goostay anagoo ka nimi shalay galab godqabo aanu ka nimi waa soo wareegnay intaana waxaanu aad iyo aad baan isu seef garaynayna aanu aad u taxadiraynay meeshana ana waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday ha ka waantoobeen wixii loo sheegay waxaa borbagaandha ahayd wax yaallaana meesha ma jira dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay naga tirayay Puntland iyo waxbaa looyaar marka aanu yaan tagnay waan ogaanay inay meesha hada ka jirin sidaa darteed waa iskaga nimi aanu markaan aagnay intaasi kadib abaanduulaha qaybta 7aad Biraan Ashkir ayaa ciidamadaasi ku soo dhaweeyey gobolka Sool waxaanu yidhi bismillaah bismillaahi raxmaan raxiim halkan waxaanu ku soo dhaweeyeynaa ciidan ka soo gadooday Puntland markii horena ahaa ciidan Soomaalilaana oo la khalday oo abtirsiinya beenbeena loo sheegay kadib inaynaa waad aragtaan indhihiina idin macallina ulbaa lala hortaagnaado meel ay maraan ba waayeen markay dabceen inay soo tagaan habboocabay ka fita baxeen hawd bay ka soo wareegeen haddana waxaanu kaga hortagnay aagga yidhi oo aanu hadda ku sugannahay oo joognaa aad lagu aragtaan halkaas baanu ku soo dhaweynay waxaanu leenahay ummadda yaan la khaldinayaan la lugoyn ummaddu danteeda iyo aayaheeda ilaashanaysaa nin walba gurigiisii ogeen burcantiisii buu sugayaa gudoomiye ciidankani wuxuu ka soo baxay tuulada la yidhaahdo Galqaboobi ciidanka aagga hore soo fadhiya ee Puntland buu ahaa ee dagaalka loo diyaar gareeyey ciidan beeleedada dhulbahantee la khalday buu ka mid ahaa halkaasuu muddo badan dayac ugu hoodnaa markay damceen inay ka soo baxaan wada ay ka baxaanba waa loo diiday waxay mareen hawd booca bay ka baxeen hawd bay ka soo wareegeen iyagoo intaa cararayo oo meel ay ka baxaan la ciidankaas oo aad indhihiina ku aragtaan diifta iyo dayaca ka muuqda oo dad ku danaysanayay oo muddo badan halkaa ku dayacnaa taliyaha qaybta booliska gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi kelmado ka soo jeediyey aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhaweynaynaa walaalaha iyaga lagu soo biiray ee sharafta leh ee karaamada leh ee maanta noo yimiday kontol askari oo socda oo tagnikadoodii wata ayaan la hela aad iyo aad baad ka mahadcelinaynaa idin hesaaba jirtay maanta adigu wacanti iyaga xoolo maay xoolaya dadka dhibta ba hawgeysanin intii hore ku firay wax dambi dadka hayeen iyaga intaa wax ugu dari maayo idinka dalkiini ba idin baahan oo dadkiini ba idin baahan oo gobolkana idin baahan oo maamulka gobolka idin baahan Murid Cali Star TV Raasana